marku xigeenka degmada gibili cabdi yuusuf taahir oo wareemayey warbaahinta gibili dotnet ayaa weerar adag ku qaaday maamulka soomaaliya oo beryahan dambe gardaro caddaan ah ku wada madax bannaanida somaliland cabdi yuusuf goole ayaa si kulul uga jawaabay hadallo kasoo yeedhay qaybo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya kuwaasi oo kasoo horjeeda heshiiska saddex geesoodka ah ee dbo la gashay somaliland mayr ku-xigeenka ayaa tilmaamaya in soomaaliya ay ku hafan doonto faragelinta qaawan ee ay ku hayso qaranka somaliland wuxuuna yidhi nimanka walaweyntii xamar jooga amba nimanka baarlamaanku sheega soomaaliya oo runtii shalayaan mar akhriyay iyagoo ka hadlaya arrinta dekedda berbera iyo danaha somaliland waxaan leeyahay waad soo xadgudubteen waxaad ku soo xadgudubteen qaranka jamhuuriyadda somaliland iyo danihiisi waa wax lala yaabo waa wax lagu qoslo nimanka halkaa lagu guuriyey ee ciidamada ajnabi ilaaliyaan een xamar u tallaabin in guryahooga u hoyeen ee hudheelada lagu ilaaliyo oo haddana ka hadlaya danaha somaliland waxaan idin leeyahay dhadarood noqon weyn somaliland waa qaran jira waa qaran madax bannaan waa qaran isku tashaday waa qaran aan cidna daba fadhiisan doonin waa qaran buuxiyey shuruudaha ay dowlada leedahay maal beryowe jirti aanu ictiraaf iyo waxaa ka hadli jirnay ilaahay baana ictiraafay annagaa is ictiraafnay dhaqaalaha iyaga dhisannay qaranka iyaga dhisannay dowladda iyada dhisannay ciidamada iyada dhisannay lacagta iyada samaysannay hawada iyada ilaashannay badaha iyaga ilaashannay amniga iyaga ilaashannay dalka iyaga ilaashannay xuduudihiisa ilaashannay ilaahayna uu nagu kaalmeeyey ilaahayna uu nagu guuleeyey laakiin waxaan idin leenahay waxaa nagu hagardaamaa waxaa nagu gafa nimankiina hudheelada xamar jooga waxaad halkaa leedihiin waxaad dabdhac dhigaysaan waxaad dabdhac dhigaysaan dadkiina jooga soomaaliya ee kasoo jeeda xamar ee kasoo jeeda koonfur ee habeenya maalinba wadadaa dheer mara ee ka shaqaysta ee nabadgelyada ku degan ee hargeysa jooga ee gobollada soomaaliland oo dhan jooga ayaad xulimaysaa waayo markaad maalin walba halkaa ka tidhaahdaan malaha damiirku idima shaqaynaye ed maalin walba waxaan jirin ka hadashaan qaar baa man ka hadlaya ilaa madaxweynaha soomaaliland qaar xildhibaanadooda ka hadlayana waan arkay waxaan idin leeyahay idinkoo soomaali oo dhan haysta idinkoo hargeysa haysta gebile haysta soomaaliya dhan jooga xamar jooga xooggii afrika oo dhana ayaad har cad oo sidaa cadeedoo caddahay u cad ayaa halkan laydiga caraabiyey laydiga huleeliyey aad ka huleesheen farmaajo waxaan leeyahay farmaajan waxaan leeyahay dhibaatadii uu badi maxamed siyaad barre adeerka waata soomaali halkaa kala geysay waata soomaali kala dhaqaajisay waata soomaali midba meel ku tuurtay waata reerkii daarooda odhan jiray waata geed kasta oo soomaaliyeed ay joogtay waata godobta ogatay maanta waxay ahayd farmaajo waxaa tahay nin mareexaana waxaa tahay nin daaroo waxa liita kuwa haweeye ee xamar kula jooga ee ka damqan la dhibta aada maanta haddana soomaali ku hayso inanka maanta xamar jooga ee weliba haweeye ah waxaan leeyahay ninnimo la-aan bay kuu tahay adigoo xamar jooga in godob mar labaad soomaali haddana xamar loo sameeyo waxaan kuu sheegaynaa waxaananu si cadeed badreedhi kugu sheegaynaa
waxaanu si toosa kugu sheegaynaa waxa alla wixii uu siyaabi ruxmeeyey farmaajoy uu soo diyaargaroomo dhugeeda laga rabaay adiguna sankar caanaka keenta lereri shabakada wararka ah ee Gebile News Network magaalada Gebile.